ومناسبات لغو تاغيري مرشح حلبان عبد الرحمن سليبان جامع او ترتمي حلك حلبان نمو اي اقل كهوسة اي بارلمان كجمهورية دا فدرالك صوماليا مناسبات دان لغو تاغيري ايا واحا كسو غيب غلاي سياسيين دلن يرو ايا غيبها كلادوان اي بلشدة اي حبنا كترسان بارلمان كجمهورية دا فدرالك صوماليا اي حبنا كلي او حلالك ها يقار كم ده دولت قبالي ده دلك دمان مسؤولين تي كلادوان اي مدى شكهد لي ايا واحا اي تلمامين ان عبد الرحمن سليمان جامع oo yahay murashax u qalma jagada xildhibaannimo ee kursiga uu tartamayo waxana ay ugu baaqeen xubnaha uu ku matali doono kursiga in codkooda ay siiyaan war adinkana sida wiilka hadda u hadlay hortay ka hadlay adinkana waxa uu idin taraa umada Soomaaliyeed waxa uu taraa hala doorta Cabdiraxmaan marka aad baad mahadsantiin Cabdiraxmaan soo dhawu guuleysto rajayna maalmaha ka mid ah umada Soomaaliyeed u shaqeyn doonto assalaamu calaykum marka hadda kadib waxaan leenahay Cabdiraxmaan iyo dad la mid ayaynu aanu shaki ma munaafaqadeynayo waa ogahay Cabdiraxmaan dadkay sahayaan waxaan leenahay war anigu haygu soo hagaagina qofan Cabdiraxmaan ahay haddaan idin sheegay waxaan rabaa inaan fursad yar uga faa'iiday laakiin Cabdiraxmaan nin laga daali karo maaha ammaantiisa iyo waxqabadkiisa anigu shakhsi ahaan Cabdiraxmaan waxaanu hadda muddo aan wada shaqeynaynay aan wada jeegnay waxa la yaab leh waa shakhsi runtii aan u malaynayo Soomaalida inuu ku yar yahay qof aan ka daaleyn qof aan ka qaloonayn qof maxay ahayd runtii garab allaali garabkii aad u baahan tahay haddaan ahay xarunta waxa la leeyahay waxaan u baahanahay waxaan jeenay Cabdiraxmaan arrintaas ay jirtay maxaa talaa waa ninka ugu soo horeeya waxaan marka anagu inta badan marka taageerooyin kala bixinayo manihin dadka intay soo kacaan oo xogaa dib aanu si dhignaayo meel baan jecelahay inaan dadka dhex aanu ka noqono laakiin Cabdiraxmaan way noqon wayday inaanu ka hakano oo aanu niraahno caawarintiisa waa ka dhexdhexaad baan ka noqonaynaa way suurtagal weyday xarun kasta ay leedahay waxay kaliftay inaan niraahno Cabdiraxmaan iska daaya reer ah sidii hadda la sheegay afgooye ilaa boqol gacanta loo taagay waxaan u maleynayaa dhawaaq intaas ugu filan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay walaalkay oo isku gobolno hoosool ka soo wada jeedno soo dhawow Cabdiraxmaan adigu ma baahnid xildhibaannimada laakiin gobolkayaga ku baahan waxaan leeyahay dhalinyaroy maantaan xooggiina hubsanaynaa mar walba waxaad tiraahdaan waxaan nahay boqolkiiba toddobaatan iyo said Cabdiraxmaan baanu idinku eegaynaa aniga waa ka dhudhuuma jiray laakiin Cabdiraxmaan waa hori kari waaye Cabdiraxmaan waxa weeye wiil dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan waxaan wada shaqaynaynay muddo waxa weeyaan Cabdiraxmaan ummadda u baahan reer sool iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay haddaad u soo dirsan laheedeen muqdisho weeyaan kursiga meeshuu yaalo laga shaqeeyay waxa uu soo dirsataan oo siisan Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waxaan hubaa baahidiin inuu xaq qabtirayo waxaan hubaa inuu ka firfircoon yahay dhammaan dhalinyarada hadda doorashada u soo istaagta anigaba igu daro Cabdiraxmaan waa ninkaas waxaan ku rajaynaynaa waan lagu duceeyay sheekadii ahayd hadday khayr ku tahay waxa loo bedelay khayr bay ku tahay Allah ku siiyo baa lagu bedelay waxaan kugu soo dhaweynayaa xafladan ilaa uu lug laawe jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto caawa halkaan waan lagu dhanyahay waana laga hadlay waxay ila tahay haddii reerkii fariin baa la faray reerkii iyaga ahaa oo halkaas joogay farin baa la faray farinteeduna waa gaari doonta insha Allah ta'ala kusoo dhawow khudbadaadii aad iyo aad baa u mahadsantiin ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay murashax xildhibaan heer federaal Cabdiraxmaan Sleeban Jaamac isagoo ku codsaday shacabka ku nool gobollada Sool Sanaag iyo Cayn ee kursiga uu ku matali doono inay u doortaan xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya
وعاو حسين إن متلات دبا وكما تلي دونو هدي وكو قوليستو كورسيغاز دمان شعبك كسو جيدا قوالادا سول سناك يقودهان شعبك سومالياد وانا يديم هاد عيني مرة والمرشد حسينة وناكسن ورنتي عن حفلة داسمها لتأذو يقوم عمستين dan yarada iyo haweey ka soo qayb galay sidoo kale idinka way idin mahadcelinaya mar walba balanteen waxa waaye inaan ka shaqeyno 4 sano ee soo socota inaan 5 qof iyo 6 qof iyo 7 qof oo deegaan matalaya ama isteed matalaya in mashiir Soomaaliyeed go'aaminay taas dhicin waxaan balan qaadayna hadii hamiga la yahay iyo guushaan raadinaya xilka raadinaya hadaan qabto anuu halkayga ma aheyn inaan kursi qabto inaan xil qabto ma hadda in balan 3 sano ku dhawaa siyaasadda lacag kama faa'iideyna qaan galinay ana dhaqaaliga galay runtii dowladda shaqada ma yidka ma shaqeeyo laakiin iskeen ba contribution ugu shaqeeyayna anuu xumud marka runtii waxaan aad maareeyay xog uu saari doona dalkan inuu helo runtii isbeddel ba ka dhacay oo aad maareeyay anuu runtii dafiri karin aan beeneyn karin nidaamkan hadda jira in dalkan amnigiisa wax badan uu ka qabtay hadda mushaaxiin badan jira oo hadda ay report markii ka soo dayaan saxaafadda la hadlaya marka waxay ka bilaabaan amnigi waa lagu fashilmay dowladdu wax ma qaban adan hadii amniga lagu fashilmay 500 oo qof iyagoo caafimaad qaba oo nabadba guryahooda kumay laabteen kumay soo baxeen ciidan baa dalkan rag dhalinyaraa baa usoo dhintay usoo shahiiday madax baa u shahiiday dad baa usoo dhintay dad baa usoo gaajiray dalka waxaa jiraya been laga sheegay tartan waa la galaa laakiin waxaa tartan lagu galaa ereya tilmaamaya inaad korontada lacag la'aan ka dhigaysid biyaha lacag la'aan ka dhigaysid caafimaadka free ka dhigaysid bulshada wada dhergelaysid taajirin ka dhigaysid nidaamyo noocaasa lagu galaa ilad sheeka laakiin wax muuqda oo run ah beenaha ka sheegay inaad dhahayaa madaxdaas igama aha target inaad atagayo igama aha inaad cid si gaar ahaan maaragtay anigu u leexlayo maxay aniga sool baan ku dhashay laascaanood maanta muqdisho jooga caasimadda soomaaliya xisbiga madaxka ee xafiiskiga ku yaalla hadda waxaan noqday nin meesha ku dhashay baan noqday marka in dadkii iyo bulshadii waxa la arkay indhaha looga jeeday in la siyaasadeen marnaba ma dulqaadan oo dhaqmeedada oo ka xafarin ugu faray soomaali in isu soo jiiday rabtaa in la kala jiido ma rabto siyaasintan cod ayaa ku kala baxaya laakiin bulshada iyo shacabku mas-uuliyadda iga saaran tahay aan ka shaqeynayso inaan isugu soo dhaweyn lahaa xasan kahiye somnews tv muqdisho